السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الدوضي الكسور دوادا وركي تلفزيون قرنكا أسردين حسن يادين ورميا وركم أوردم مسترن وفتي بلادن أو هجامين أيوة مدحوينها دولة ديانكا صومالي ذا أي حول الشقة وقبحي قبل لذا شرر إيو قرحي وجهد كبوقة شادة وفتيقة مدحوينها أي حينو سوكر ميرو حرادة توبرادة إذا مدى يدقمدى برقود إيو قبل كشرر مشارعة حكومة دو كافولين إيسو مقالة قبل الدهر وقاركود أردمادين حارقنا لغا شرر إيو كرماريد مشارعة كالسعودة مقالة إيو أكور قليد حالة دانو الليد بلشادة قبها وكر ميركا إيو بوقة شادة أكومر إيو وفتيقة أي سو اندين دين دون gudaan xaaladda hab nololeedka bulshada wagaag hawlaha daryeelka deegaanka ayaa laga fuliyay gobolka Koonfurta Tawalo ee dawladda deegaanka Maxarada sida uu ku warramayo wariyaha ETV nimaan Usmaan hawlaha daryeelka deegaanka ee laga bilaabay gobolka Koonfurta Tawalo ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan dadaalada loogu jiro ilaalinta deegaanka oo sanad walba qayb badan oo dalka ka mid ah laga fuliyo qayb ka mid ah dadka ka qayb qaadanayay ololahan oo ETV la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay faa'iidooyin badan ka dhaxleen muddadii ay hawlahan wadeen andinya ay majmaraya yitagaagaatu mareetochin waxa uu dib u soo celinayaa dhulka nabaad guuray iyo dhulka jeexjeexyada ah ciidda ayaa sidoo kale ka samaysa kale waxa dhulka la daryeelay looga faa'iideysan karaa dhinaca beeraha calafka xoolaha iyo waliba qaybaha kala duwan ee dalaga wataatoch baatana lamaat iyo tasamaru iyo kabt manuuch cidrat alabta waxa jirta baahi aan u qabno calafka xoolaha hawlahani waxa ay naga caawin karaan in xoolaheena aan u helno calaf iyo sidoo kale in biyaha la keydiyo አንድ ሜትር ተኩል ሁለት ሜትር ላይ እየተቆረጠ በአመት ደርሳል እዚህ ላይ እንዳያችሁት በአካባቢያችን የሰራናቸው ስራዎች ሽቁይንካ አኑ ከቀበነ ይደጋንኩ ወቁወ ወህተር ኡለ ብርሸደ ቀይበ ሄደ ከልድወን ሁለተኛ መኖ ቅንጠባ እየቀነጠበ ጌስቲ ሰነ መድሐዊና ሀደውለ ደጋንካ አምሐረዳ አገኘው ተሻገር አየ ጌስቲሰ ወሐው በረለይደ ኩቦርዬ ኤን አይ ሲ ሆጂያን ኦለላ ሀደሪየልከ ደጋንካ በአግባቡ ጉልበት ተለይቶ ስራው በጥራት መሰራት መቻል አለበት waxaa loo baahan yahay in si karti ku dheehan tahay aad shaqooyinka u qabataan laba ilaa iyo saddexdii sano ee la soo dhaafay waxoogaa hoos u dhaca ayaa muuqday laakiin sanadkani ka deegaan ahaan waxaa noo qorshaysan in aanu hawlahani in ka badan 200 arday ayaa ka qalin jabisay jaamacadda Wajama ardaydan ayaa noqonaya difcadii saddexaad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi sida uu ku warramayo wariyaha ETV nimaan Usmaan sanadkii 2015 ee tirsiga Ethiopia ayaa ahayd markii si rasmi ah loo aasaasay jaamacadda Wajamo xilligaasi tirada ardayda ayaa dhameyd 150 arday waxaana ka howlgelayay kaliya jaamacadda ayaa waqti xaadirkan waxay hooy u tahay in ka badan 40,000 oo arday kuwaasi oo 250 ka mid ah ay dhameysteen digriiga heerka koowaad Dr. Ergogo Tasfaye oo ka hadashay munaasabadda qalinjabintani ayaa ardayda waxay kula dardaarantay in looga baahan yahay in ay sii kordhiyaan heerka aqoontooda waxaana ay sheegtay in cilmiga ay barteen looga baahan yahay in ay bulshadooda uga faa'iideeyaan በክህሎትና በተግባር ብዙ በማንበብ ዘመኑ በሚሰጣቸው የቴክኖሎጂ አማራጭ ሁሉ በመጠቀም የማሳደግ ውሲርከ ayaa sidoo kale waxa ay ardayda ku boorisay in kaliya dadaalkoodu aanu maanta ku ekaanin waxaana wasiirka oo hadalkeeda sii wadata ay intaasi raacisay in ardayda laga rabo inay ka soo baxaan waajibaadkooda muwaadinimo waxaana ay tilmaantay in sidoo kale looga baahan yahay gudashada xilka ka saaran qarankooda በምትሰማሩበት የስራና የህይወት መስክ ሁሉ በንጽህና ታሙ አበበ መድሐዊና ጃማዓዳ ወጃሞ አያ ጌስቲሳ ወሐው ሁሰይ እን ጃማዓዱ ወቅት ሐድርከን አይስኩ ዲያርነይሶ እን መርከ ለጋሮ ሰነትከ 2017 ኤ ትርሲገ ኢትዮጵያ አይ ጃማዓዱ ኩሶ ቤሪ ከርቶ 10ከ ጃማዓዶድ ኤ ወደንከ ኡጉ ሆረያ ሲ አርማሃሲ ሎጋ ጉንጋሮ አያ ኡሸገይ እን ሐውለ ሆገን አይ ጃማዓዳ ከሶዳን የዋጃሞ ዩኒቨርሲቲ በ2010 2017 ዓመተ ምህረት በኢትዮጵያ ካሉ ከምርጥ 10 ዩኒቨርሲቲዎች አንዱና kesto dana ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Wajamo oo noqonaysa difcadii saddexaad ee jaamacaddaasi ka baxda ayaa waxa ay xuseen in ay noqon doonaan kuwa la yimaada hal abuur waxa halkani waa ETV
مناسبة لغو حسي سند قردي كسور اكتي عساسكي معد كدار الحكمة ايا وحا لغو قبتي حفيس قولها عرما اسلام كوحانا كسو قيب قلي مناسبة دن مسولين سرسري وكسو عطي ديان كسو مالي دا وركن وحانو كان لي وكالد ورباين تا دولد ديان كسو مالي دا مناسبة دن لغو قبتي هول كاشرالك سيد محمد عبدالله حسن مغالا دا ججيغا ايا هيد من لغو حسي اي سند قردي كوبا دي معد كدار الحكمة هو معد حسيم ادا حفيس قولها سري اسلام كا اي دولد ديان كسو مالي دا مناسبتنا waxa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida wasiirka xafiiska waxbarashada gudoomiyaha golaha sare ee islaamka ee dowlad deegaanka gudoomiyaha maxkamadda shariicada islaamka iyo xubno kala duwan oo ka socda qaybaha kala duwan ee culimada diinka deegaanka gudoomiyaha golaha sare ee islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Sheikh Ahmed Abi Matan oo ka mid ah asaasiyaashi macadkan oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka faaluday sababtii ka dambeysay in la isku madugsigan hadoqtihiin deegaankeena wuxuu ahaa xirad cilmiga ee dhabta ahayd ee islaamiga ahayd khaasatan cilmul halaqat cilmigi halaqadka dadka asalka u ahaan jiray deegaankeena uu ahaa xitaa Soomaaliya markii la tagay ee culimadii joogtay meesha ay wax ku barteen oo deegaankan uu ahaa ee khaasatan runta marka laga hadlo qaybtan waliba aan joogno oo area zone faafaneed ayay culimadu u soo kici jireen oo culimadu xooggeedu ay fadhi jireen marka tii noocaas ahayd waxa bedelay cilmigii madaniga ahaa ee dambe ee iskoolaadka iyo jaamacadaha lahaa kiiba wuxuu keenay in uu hoos u dhigo aadna u dhaawaco cilmigii xalaqaadka ee islaamiga ahaa inuu aad u dhaawaco dhaawac gaaray annagoo ka duuleyna ayaa waxaan niri bal tijaabo aan sameyno in ay hirgeli garto iyo inaan hirgeli karin ardayda kooban marka waxaan ku bilownay 12 gobol ee deegaanka Soomaalidu ka kooban yahay in aan gobolkiiba ka soo qaadno 3 arday shuruud ayaanu xidhnay shuruudaasi koow waxay ahayd in ay kitaabka Ilaahay xifdisan yihiin qodobka labaad wuxuu ahaa in da'doodu ay u dhaxayso 10 jir ilaa iyo 15 jir walaw markii dambe ay 16 jir soo galeen shardiga saddexaad wuxuu ahaa in 12 gobol ay ka koobnaadaan gobolkii la arkaabana uu 3 arday oo sifadaale uu noqdo macadkan oo hirgelintiisa ay gacan ka geysatay dawladda deegaanka isla markaasna ay ugu deeqday lacag 3 milyan oo bir ah ayaa waxaa dhigtay harday laga soo kala xulay gobollada kala duwan ee deegaanka wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida maxamed faatax maxamed oo xafladani ka hadlay ayaa sheegay in la joogo xilli adag oo diinta islaamka loo adeegsado hab qaldan sidaas daraadeed loo baahan yahay la soo saaro dhalinyaro ka dhisan xaq diin iyo xaq maadi hadaynu inagu isu xil saari weynayna soo saarna ducada aan garanayno aqoonta ay baranayaan iyo berri fikirka ay bulshada diin ahaan ku hoggaamin doonaan waxa iman doona kuwa badan oon aaminsanayn waxyaalaha bulshadan qiyamkooda ah aan aaminsanaynay maadaama ay noqon doonto marka waa mas-uuliyad aad u ballaaran inaan tarbiyeyno oon soo saarno innagu xilligan aan ku jirno magaca diinta iyo magacyo kale oo fara badan waa xilli qiimaha dhiigga qofka binaadamka hoos loo dhigay baan ku jirnaa binaadamka nolosiisaan la qiimeyn wada noolaanshaha la liiday ay adkaatay in lagu hoggaamiyo dadka inay midnimadooda ilaaliyaan waxay u baahan tahay dadka aan soo saarayno inaan ka fiirino dhinacyo badan bulshadu mustaqbalka inay hoggaamiyaan diin ahaan ka dhisan yihiin wada noolaanshaha bulshooyinka waddankan uu ka dhexeeyo habkay wada noolaan lahayeen inay aaminsan yihiin baan u baahanahay waxaan u baahanahay qofka la soo saarayo oo keliyata maaha diinta islaamka aqoonteeda inuu ka dhisnaade anu waxaan u baahanahay waxbarashadii baan ka shaqeeyaa dhallinyarada inaan ka arko liistiga dugsiyada ila yaallo ee imtixaanaadka galaya shahaada iyagoo qaadanaya inaan halkan waan u baahanahay ugu dambeyntii munaasabadani waxaa soo heliyay wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane xasan maxamed waxa uuna sheegay wasiirku in dowladdu ay soo dhaweynayso cid kasta oo wanaaga ka shaqeynaysa sigoo dhanka kalena xusay in dhibaatooyin loo geysan jiray culimada diinka
wixii kuur iyo isbeddelkii ka hana qaada deegaanka. Macadkan oon ogeyn qaabkii lagu aasaasay fikirkiisa iyo dadaalkiisana uu lahaa golaha arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka Sheekh Axmed Aabi Mataan, inuu fikirkaasi dhaqan galayo waan la qaadannay oo uu suuragal yahay. caawimaaddiisii koowaadna waan bixinnay, waxaana ku caawinay lacag 3 milyan ah sideedii bilooda u horeysay ee sannadka lagu soo waday. wixii noloshooda ardada ahaa iyo caafimaadkooda iyo wixii wax ku baranayeen macallimiintii wax baraysay, jiifkoodii, ijaarkii guriga, waxyaabaha noocaasa lagu bixinayay, xukuumaddu way ka qayb qaadatay oo bilowga horey dhagaxdhiga xukuumadda lahayd. waxaa jiray sistemkii dowladeed ee meeshan ka jiray ee TBLF oo ay dadka u samaysay iyo TBLF saraakiisheedii oo wada socday, yaa bulshadan diinteedii iyo akhlaaqdeedii ku soo duulay. waxayna sameeyeen dadkii sida caadiga ahaa u dhaqmayay ee diintooda u haystay ee ugu cibaadaysanayay una baranayay, yaa la burburiyey lana weeraray, madaaristoodii la burburiyey oo la baabi'iyey, masaajiddii laga saaray, culimmadoodii iyo macallimiintii diintana xabsi lagu guray. taan ka hadlayna marka waxa weeyaan, dadkan waxaan u fasaxaynaa inay diintooda bartaan, aanan ku garab istaagaynaa saan ugu garab taagannahay golaha arrimaha islaamka, macadkan iyo howlo kale oo fara badan oo uu hayo oo xagga diinta. macadkan oo la aasaasay 1 Januari ee sanadkii tagay 2020-ka ayaa aasaasan muddo hal sana ah, waxaana ardaydii macadkan dhiganaysay munaasabaddaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino sida ay kaalimaha u kala galeen waa kuwan qaar ka mid ah oo dareenkooda la wadaagay TV-ga SRTV. fursad noocaan inay ka jirtay deegaanka caasimadda deegaanka Jijiga in laga furayo macadka, fursadda noocaana waxay igu soo gaadhay warkeedana igu yimaaday majliska meeshii aan joogay oo culimaa diinka iyo macallimiinta dadka majliska ku haya gacanta degmadii aan joogay oo gobolka Erer ka tirsan degmada Maymuloqo ayuu warkan igu soo gaadhay. kadib culimada ayaa ii sheegay nasiib ahaan aniga ayay soo baxday, runtii arday badan oo kale oo walaalahay oo xufaad ah ayaa ila joogay, laakiin nasiib ahaan Ilaahay aniga ii qoray arrintan inaan qaato. markaa nasiib aniga ii soo baxday, saas ayaan ku soo safray. adeerkay baan ila socday xafidahullah, kadib halka maan imaaday shuruudihii markaan u fiinay macadka soo galay. wagaag weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Ethiopia. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dadka diinta ortodokska ama kristanka haysta uu munaasabadda ciidda dimqad awgeed fariinta hambalyada ciidda u diray. ra-iisul wasaaraha oo si dheer uga hadlay macnaha diimeed iyo tan taariikheed ee ciidda dimqadka ayaa sheegay in lagu dadaalo barwaaqaynta dalka, is-caawinta dadka tamarta leh ay ku caawinayaan dadka tamarta daran, iyo in mar walba maskaxda lagu hayo kahortaga COVID-19 oo xalka keliya ee jira ilaa tallaalka laga helayo uu yahay kahortaga cudurka coronavirus. wagaag dawdiyaal, intaan mar kale soo gabagabeyn qodobada warka ugu darkaroon hanidin xasuusiyo. munaasabadda dadka aaminsan diinta kristanka ayaa u dabaaldegaya munaasabadda ciidda dimqadka oo si heer sare ah looga xusayo dalka oo dhan. wagaag dawdiyaal, warkii telefishinka qaranka intaas ayaan kusoo koobaynaa. waad ku maadsantiin daawashadiina nabadii.